magaalada kismaayo ee caasimadda kumeylgaarka ah ee jubbaland maanta waxaa ka qabsanta doorasho mar kale dib loogu soo doortay axmed maxamed islaan madoobe kaas oo noqonaya madaxweynaha shanta sane ee soo socota axmed madoobe oo markii saddexaad jubbaland loo doortay ayaa maanta wuxuu fariin hambalyaha ka helay qaar ka mid ah madaxdii dalkan xilal kala duwan ka soo qabatay madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed oo haatan mucaarad ah iyo sidoo kale cabdiraxmaan cabdishakuur warsame hoo siyaasi ayo sidoo kale xasan cali kheyrre oo ra-yisul wasaare soomaaliya ka soo noqday iyo madaxweynaha maamulka puntland saciid cabdulaahi deni ayaa si isku mid ah farin hambalyo waxa ay ugu direen madaxweyne axmed maxamed islaan madoobe kaas oo noqonaya madaxweynaha saddexaad oo mar kale dib loogu doortay magaalada kismaayo oo mar kale dib loogu doortay inuu jubbaland uu hoggaamiyo axmed medoobe vilan soomaaliya dagaal ba-an ayay la gashay hase yeeshee wuu ku adkaaday markii dhinaca siyaasadda loo eego dowladda federaalka soomaaliya ayaa dhowr jeer isku dayday in axmed medoobe kursigaas lagula tartamo haddii laga guulaysto iyo sidoo kale haddii uu guuldaraysto in kastoo dowladda soomaliya dadaal ay ku bixisay in axmed madoobe kursigaas uu bannaeyo haddana dagaaladii ay gashay dowladdu uu ay ku guuldarraysatay in axmed madoobe laga adkaado waxaana mar kale loo doortay madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaan madoobe villa soomaaliya maxaa kaga aadan dib u doorashada axmed maxamed islaam madoobe maxayse ka yeelaysaa axmed islaan madoobe dowladda soomaaliya waxa ay dagaal ay ku bilowda markii uu ka baxay shirka golaha wada tashiga ee qaranka kaasi uu sheegay in doorasho qof ii codaa dalkan aysan ka dhici karin hase yeeshee jubbaland asaga doorashadiisa uu iska qabsan doono wixii xilligaasi ka dambeeyey dowladda soomaaliya waxay dadaal ay u gashay in axamed madoobe laga fararoojiyo jubbaland hase yeeshee dadaallo dhowr aa ee dowladdu ay baxisay ugu dambeyn waayi ku guuldaraysatay oo mar kale waxaa madaxweyne loo doortay axmed maxamed islaan madoobe dhowr jeer ayaa su-aale laga weydiiyey axmed maxamed islaan madoobe doorashadiisa in dowladda federaalka soomaaliya ay aqoonsanaysay in kale balse wuxuu uu ku jawaabay in federaalka asaga xilligan waxba ka gelin maadaama dagaal ay kala dhexayso dowladda federaalka ah ee soomaaliya in kastooo axmed madoobe la doortay dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan vila soomaaliya kama hadlin ilaa io hadda lanama oga xilliga ee ka hadli doonto balse mucaaradka soomaaliya ayaa soo dhoweeyey in kastoo madaxweyne xasan sheekh maxamuud teeramkiisii hore uo ku jiro ololihiisa doorashada uu u hambaliyey axmed maxamed islaan madoobe xili madaxweyne farmaajo ee isaayeen maantasa madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa kama hadlin dibu doorashada madaxweyne axmed maxamed islaan madoobe billa soomaaliyana waxaad moodaa in loogu adkaaday dagaalkii siyaasadeed ee kala dhexeeyey maamulka jubbaland iyo dibu doorashada axmed madoobe lama ogasaa xilliga villa soomaaliya ay ku dhawaaqi doonto in axmed madoobe ay u aqoonsan tahay madaxweynaha shanta sane ee soo socota ee hogaamin doonaan maamulka jubbaland iyo sidoo kale in ay qaadici doonto doorashadii maanta ka qabsamtay magaalada kismaayo ee xarunta kumeyl gaarka ah ee jubbaland eeq sdhala jaanqaad shirkadda talesom maxmel waxay kuu diyaarisay adeegga intarnetka ay faiber optigga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarla ii ku isticmaal soochial midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online geemiska haddaba maxmel soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid numberka gaaban